aroori suubani dalkeen baa khayartan aragaysatay waa khamiis 12 Januari saacadda Afrikada barina haatan waxay tilmaamaysaa 7:00 oo goowa wararkan idaacadda subaxnimada idinku haynaa waxa kamida wasiirka ka socday xukuumadda Soomaaliland iyo guddi odayaal loo saxanood ku shiray maxaa ka soo baxay kulanka shirku wuxuu ahaa shir bilow ah annaga waxaanu wadneeyo xambaarsanayn arrintii shacabka goboladan dega dhibaatadu ay ku dhacday iyana waxay siteen deeqad hadkoodii u dowladaysnaa bay siteen marka labadii bay markii la isu geeyay isqaban waayeen ruushka oo taliya cusub u magacaabamay ciidamadiisa ka dagaalamaya Ukraine madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay go'aamadii Puntland soo saartay maalmo ka hor isbeddelka cimilada iyo sanadkii dhammaaday oo noqday heerkii heerkulkiisu uu gaaray halkii ugu sarreysay wararkii ciyaaraha ay taa dheer soo saaraha barnaamijku waa Saciid Anteen oo aan wax nagaashiin oo indhila socodsiinaya subax wanaagsan saaxiibayaal waateegisa qodobada soo faafaasanahay oo dambeeyana bal markii hore sawirkii dunida iyo xasan sheekh umar xasan mahadsanid axmed ruushku waxa uu mar kale bedelay taliyihiisa militariga ee Ukraine 3 bilood oo kadib markii xilkaasi loo magacaabay talaabadan ayaa daba socota qasaarooyin soo noqnoqday oo ka dhacay goobaha dagaalka waxaana ay ku soo beegmaysaa iyadoo ciidamada Moscow ay isku dayayaan inay horumar ka sameeyaan magaalada bari ee Soledar waaxda maaliyadda Mareykanka ayaa sheegtay in dakhliga saliidda ee Ruushka uu hoos u dhacay sababtoo ah qiimaha dalalka reer galbeedku ay ku soo rogeen shixnadaha saliidda ceyriin Mareykanku waxa uu sheegay in Moscow ay ku qasban tahay in qiimo dhimis uu sameeyo dalalka waaweyn ee saliidda sida joogtada uga iibsada wararka Mareykanka ayaynu ku jirnaa warbaahinta Mareykanka ayaa sheegaysa in kaaliyaasha madaxweyne Biden ay heleen dokumentiyo sir ah oo laga soo bilaabo markii uu ahaa madaxweyne ku xigeenka qoraladan sirta ee cusub ayaa la sheegay in laga soo saaray meel aan la hubin oo faahfaahin aan laga bixin waxayna ka duwan yihiin sida la sheegayo kuwa horey looga helay xafiiskiisa Mareykanku waxa uu ciidan cusub oo dhinaca badda ah geynaya magaalada Okinawa ee ku taalla koonfurta Japan iyadoo ay wajahayaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo Shiinuhu halkaa ka wado. Beijing waxay sii wadaa inay u hanjabto Taiwan oo waxay u dirtaa maraakiib jasiiradaha u dhow ee ay Japan maamusho ee badda bari ee Shiinaha. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa ku cambaareysa Rwanda oo sheegtay inaysan dib dambe u aqbali doonin dadka ka soo cararaya colaadaha bariga Congo 70,000 oo qof oo reer Congo ayaa ka tallaabay xadka ugu dambeyntiina ciidamada dalka Mali ayaa sheegaya in 14 ka mid ah askartooda lagu dilay weerar kala duwan oo ka dhacay gobolka Bartamaha halkaas oo kooxaha Islaamiyiinta ay ka wadaan howlgallo gawaari ay ciidamadu wateen ayaa lagu weeraray bambaanooyin wadada dhinaceeda lagu aasay warkii waa nagaynta aad iyo aad buu maadsanyahay xasan sheekh cumar oo warkii subaxnimo inoo marinayay uu kaasi ahay dhegeystayaal u diyaar garoobay qaybaha kale ee barnaamijka waxa dhegeystayaal ku bilaabay magaalada Laascaanood waxa shalay oo bishan January 12 ahayd kulan ku yeeshay markii uu horeysay tan iyo markii ay rabshaduhu ka dhaceen halkaasii mas-uuliyiin ilaa heer wasiir gaarsiisan oo ka socday Soomaaliland iyo guddi 3 qof ka kooban oo ka socday odayaasha deegaanka kulanka ayaa labada dhinac waxa uu mid kasta la yimid fariin uu ka siday dhinaciisa hase yeeshee wax natiijo ahi kama soo bixin Cabdirisaaq Maxamed Xasan waa fayanka guddiga odayaasha deegaanka Faarax Lamaane ayuu uga waramay raggii ay wixii ay raggaasi kala kulmeen ee dhinaca kale ahaa xag fara badan baa joogay meesha wasiirole oo taliyayaal ciidan leh oo xildhibaano leh hadday tahay golaha wakiilada iyo golaha guddiga intaba marka rag fara badan baa joogay waa gartay arrimihii labadiina dhinac ka wada hadasheen maadaama kulankiini ugu horeeyay uu yahay maxaa ka mid ah arrimaha ugu horeeya dee way badnaayeen waxa laga wada hadlayaa laakiin maanta hadalku wuxuu ku koobnaa shirku wuxuu ahaa shir bilow ah halkaa bilowga ahina kulley sida lagu yaqaano uu leeyahay kala bood waa leeyahay isku soo noqosho iyo maxaa tidhaahdaa isxagaysi badan buu yeeshaa laakiin annaga kulanka iyagii maanta waxaan lagu wada hadlayay annaga waxaanu wadneeyo xambaarsanayn arrintii shacabka goboladan dega dhibaatadu ay ku dhacday
ya waxay siteen deeq habkoodi dawladda isnaabay siteen marka labadii be markii la isu geeyay isqaban waaye fariinta aad idinku sideen maxay ahayd annagu fariintaanu shacabka ka wadnay waxay ahayd in marka ugu horeysa ciidamadan magaalada iyo gobolka haysta in laga saaro si loo helo nabadgelyo bal horta barida dhulka lagu dhigo wixii intaa ka dambeeya xaaladdu marba sibay isu bedelaysaa dadkuna inay soo tashadaan oo loo siiyo waqti loo siiyo inay tashadaan oo meesha iyo arrintooda iyo masiifkooda say u maarayn lahaayeen iyo meesha ku habboon inay ka tashadaan oo loo siiyo xornimo inagu fariintaan ugadnay taasay ahayd waxaanagu aanu maskaxdayada quura kasoo arulay maahayne waxay ahayd wixii rabitaankii dadku ay doonayeen annana aanu filaynay inay tahay sida qura ee dhibaatada lagu joojin karo in la qaado fariintooda dhinacii kale ee aad la fadhideen iyaguna maxay idiin sheegeen oo xaggooda fariin ahaan ay ka sideen ruhaantii dee waa iska caadi weeye waa wax la garan karo waxay fariintoodu waa iska fududahay nimankani waa niman dhowr iyo haddeer maxaa ku dhahdaa 3 sannadood dowladnimo sheeganayay gobolkanna 15 sano iyo in kal badan bay joogeen de waxaa la yidhi oo ay soomaalidu tidhaahdaa oo lagu ay ku mahmahdaa baadi kugu baridayo daabaad mootaa de inay waxay u qabaan iyagu inay dowladu yihiin oo iyagu meesha tan ay ka taliyaan way ka taliyaan waafun fariintay wadaan waxay ahayd markaas inay leeyihiin de meeshan annaga ka dowlada dowlad kale iyo cid kale oo aan taladeeda u daba fadhinaana ma jirto warkanaad wadaana waa inqilaab waayahay marka halkaasaad isku afgaran weydeen labadiinii dhinac qodobkaasaan la isku afgaran waayey iyadoo aan meelna dhiginna waa lagu soo kala tegay halkaasay caawa joogtaa marka kulan kale miyaa loo ballamay in mar kale la isugu yimaado may waxa deer kulan oo ballanhi ma jirto lagumana kala iman layskamana daba iman oo ciyaa war dambe ma geeyo yana warkama soo yana war dambe ma soo dirin annana war dambe kubaanu celin haddaanu nahay guddigii arrinta waday markiinii hore kulanka aad yeelanayseen yaa isku kiinkeenay run ahaantii waxaa jiray dhexdhexaadiyaal fara badan baa jiray niman odayaal oo deegaanka u dhashay oo hargeysa ka yimi oo arrinta iska xilsaaray in laysu yimaadaa jirtay ninka maayarka magaalada oo nin dhalinyaro ah oo isna hawsha aad iyo aad xil isaga saaray in lays arko baa jirtay waxaan odhan karaa cidda hawsha isukeenka ka shaqaysay waa ninka maayarka ah iyo odayaasha hargeysa ka yimi mar haddii kulankii ugu horreeyey labadiinii dhinac uu idin dhex maray haba lagu kala kacee ma isleedahay mar labaad iyo mar saddexaad haddii laysu yimaado waa lais-afgaran doonaa xaqiiqiyan marka laga hadlo annagu warkan aanu sidno sida aanu ku soo saarnay qodobadii ama ayaanadii hore aanu soo saarnay kuma od un jirin in lala kulmo dhibanka haddeer laakiin dee marti kuu timi in ama inaad soo yeeso xaqda lagugu leeyahay dad waaweynna waa nahay oo in ninkule ina hadal dee kula hadli maayo iska tag lama odhan karo sideeda banaana dee kulamadu markeeda hore askaradkoodu waa yar yahay annagu kaguud ahaan haddeerde waxaan leenahay mustanbeed baa jira isimo baa jira dad kale oo waxgarada oo waayeela baa jira go-aan aanu markiiba iskaga qaadan karno inaanu dhahno haye waayahaye ama inoo wada ama waanu tanaasulnay ama kanaanu ka baxnay runtii ma jirto awooddaana ma qaadan karno oo talada waa nala leeyahay isimadiina way yimaadeen qaybo ka midihii taladaa dib baanu isugu noqonaynaa haddii aanu la sii wadi karno xaasada sidaasa iyo haddaanu intaa ku joojinaynaba taladan baanu dib isugu noqonayna kaasi waxa uu ahaa cabdirasaaq maxamed xasan afhayeenka guddiga odayaasha ee deegaankaasi kula kulmay magaalada laascaanood wafdiga wasiirada ee ka socday xukuumadda somalilan waxa uu warramayey faarax lamaane halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af soomaaliga ee b b c da bal haatana aynu eegno wararkii soomaalida aynu ku jirnaaye madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa ka jawaabay qoraalkii uu soo saaray maamulka puntland ee ahaa inay u dhaqmayaan sidii dowlad madax bannaan oo kale waxa uu sheegay in federaalka micnihiisu aanu ahayn in dalku kala tago xasan xayle oo ka faallooda arrimaha soomaaliya ayaan weydiiyey bal hadda waxay isfahmi waagan u sababta ah iyo sida laga yaabo in uu xal loogu heli karo horta unbaa sababay in madaxda reer puntland ay sidaa yidhaahdaan laakiin
marka runta laga hadlo waa arin oo Soomaalida dhan muruq u ah waayo hadii khilaaf siyaasadeed uu jiro ama wax umle qoonsanayo waxa loo baahanyahay in la ahaado dad oo level ka siyaasadeed wax macna heerka siyaasadeed ee wax ka xalin kara oo dhibaatooyinka jirta xalin kara muddo dheer wax sahlan ma aha siyaasi laakiin in midnimadii iyo wada jirkii laga shaki geliyo oo Eritrea waa ka laabana ama Puntland ha noqoto ama gobol kale bisha mustaqbalka Ibanka ha noqoto macna Soomaaliya waxay ku abuuree in midnimada Soomaaliya ay haddana awlbay qatar ku jirtay oo ay markii horeba la kala daadanay inaysan wanaag soo socon waayo Soomaaliya waxay ku nooshahay rajo waa ka warqabnaa dhibaato dheer la soo maray ilaa 30 sano 40 sano aad lagu sii dhawayay markii aad si gaar ah wax u tirado ilaa waqtiga Soomaaliya dowladnimadeed soo caa kooga caligu oo taato 80-meeyadii dagaalkii 77 markii laga soo baxay 77 intii laga soo baxay Soomaaliya hoos u socotay waa tii dowladnimadii aan dhacday 90-kii soo kabashadii waa nagu dheeraatay oo Soomaaliya waa sababtay doonta waxay yarto hadii waxan ayadoo hadda mesan some justification lehen ama man marsiye lehen hadii dalkii system federal lagu soo furay oo dhibaatadiisa la on ka warqabay inuu xataa asagoo turkiisu u leeyahay wad nafas ku farto ku heen farabadan haddana rag mas'uuliyiinta ah waxaan ogsoonahay inay mas'uuliyiinimada aysan ku ahayn wax bilow ah laakiin dad khubara ah markaad fiirido حسن شيخ وهذا ما أنت مدح وينه أه محمد سعيد عبد الله الدني ونقدر كنتو سوجو جنا كورق قبي ما راح تني ما لك سوق قبي وكان أحولي كأ ووالله كذا كذا عندك أطول كران خلافات كسياسة سياسة هلاوة بني دت كينا خبرة ده أريمها أدون تدلولا مركز إكتان دودي مامل كبوتلانو شعري إذا هاي سوتشي دين وحلاج جرابيو أو حقيقة ميهين مسماها hota ee waa jirta oo mesela ila bariyahan mesela soo socdo dadku waxbay farta mesela ku fiiqayeen ruuhanti Saciid Cabdullaahi Dane waa laga yaabaa waxyaalo badan inuu tirsanayo oo ila barigii doorashooyinka inta la soo galay dawladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo jabhad loo sameeyay wili oo horseedka ahaa isbeddel dhacay waxa laga yaabaa in uu wax umqo dhaxaynayo waa loo baahan yahay madaxweynuhu inuu inta tanaasulo dhibaatooyinkaas mesela ama madaxda reer Puntland ha ahaadaan ama shaqsiyan Saciid Cabdullaahi Dane iyo dadkii markaas oo la kula jiray ay qaban ha ahaado in la daweeyaa muhiim ah taas shaki ma laha qof kastoo Soomaaliya ka garaabeen oo waa arrin istahaash in la garaabo haddii ay waxaasi jiraan khilaafkan imika soo cusboonaaday khasaare intee le'eg ama dib intee le'eg ayuu gaadhsiin karayaa nidaamkan federaalkee la doonayo in la hirgeliyo horta waa su'aal aan si dhaqso ah ugu jawaabi karin laakiin waa dadku yaqaanaan yani systemkan federaalka oo Soomaaliya oo aan base ka lahayn oo naloo dooro ama aan dooranayo in uu dhibaato badan keenayo dadka macna misal ilaa waqti dheer ka digayaanahay laakiin marka fiirada Soomaalida dhibaatooyinka soo maray khibrad ahaan waa ku filan tahay inay sida fiican ay dhinaca fiican inay aadaan oo la is afgarto oo la isu dulqaato haddii isu dulqaad jirin ama aan la soo gaarin macnaha wax caawa ku celinaya masalan aan level mas'uuliyadeed oo hoggaamiyeed aan la ahayn wixii na soo qariiba waa garanaa waxay ahayn siyaasada qabyaaladaysanay ahayd anigu waa rajo fiican aan ka qabaa madaxweynaha hadda jooga oo aan ogsoonahay inuu khabiir yahay oo dalka ka warqabo iyo madaxda reer Puntland oo Saciid Cabdullaahi Dane horseedka ka yahay dhibaatada Soomaaliya xalli karay ay horseedka yihiin kulligood marka waxaa fiican in inta arrimaha la dejiyo caqliga iyo masalan iyo xikmaddu ay tahay oo caadifada iyo meelaha hoose oo laska masalan laska qanjurufanaya laska dhaafaa waana ku rajo fiican inay saas ahaan doonto khilaafkani haddii uu sii jiitamo Puntland laftigeedu maadaama ay ahayd ay tahayba xubin ka tirsan federaalka iyadu waxa ay ku waayi karto haddii uu khilaafkani sii jiitamo maxay ka mid ah waxa la yiraahdaa Puntland mararka qaarkood waxa la yiraahdaa ayadaaba horseeday oo horseeday in systemkan federaalka la qaato khibradoodii dheereed oo masalan ee dowladnimadii Soomaaliya lixinkii xakame noqoto jabhadihii la jabhadeeyey oo masalan Itoobiya la tagay doorkay ku leedahay ha noqoto dagaalkii Maxamed Siyaab Raxmaan gala ha noqoto waxay ahaato xaaladii Soomaaliya meeshii ku dambeeyday ayaga iyo cidii ka dambeeyday systemkan federaalka ayaga horseeday
kaasi waxa uu ahaa Xasan Xayle oo ka faalooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya oo khadka taleefanka igu rimay isagoo London jooga qaar ka mid ah dhageystayaasha BBC da aragtidooda ka dhiibanaya iyaguna qodobkaasi ayaa fariimahooga Facebook noo soo mariyay waxana ka mid ah Cabdisalaan Cali oo jooga magaalada Muqdisho waxaanu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlay go'aankii uu maamulka Puntland soo saaray maalmo ka hor waxaad moodaa inuu sidii ku habboonayd uga jawaabay oo ah macnaheedu ma aha hadii federaal la qaatay inuu dalku u kala guwayo waxay isaguna aragti taa ka yara duwan qaba Salaad Cali oo aan soo sheegin oo jooga magaalada Galkacyo waxaanu leeyahay arrinta Xasan Sheekh iyo Siciidani waa ay jiidan ku jiidee sababtoo ah waxay isku hayaan waa damacooga gaarka ah ee maahan dadka Soomaaliyeed dantooda marka waxaan oran lahaa intaad iska dhaaftaan waraaqaha hawada isu marinaysaan wixiina gargaar ka dhigta dadka idin soo doortayna ha loo shaqeeyo qaar ka mid ah dhageystayaasha BBC da aragtidooda cabriye ayay kuwaasay halkaad weli nagala socotaana waa BBC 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 waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba waa taageerayaal Soomaaliya iyo Masar ayaa wada saxday heshiis dhanka waxbarashada ah oo dhinacyo badan leh waxaana ka mid ah in heshiiskaasi in la kordhiyo tirada deeqaha waxbarashada ee Masar siisa Soomaaliya waxa kale oo ka qayb ah heshiiska taa kula la siin doono dhismaha kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda umadda wasiirka waxbarashada Soomaaliya Farax Sheekh Cabdiqaadir oo uu warramay Ciidanteeno ayaa faahfaahinay heshiiska waxa aanu wada saxiixanay heshiis lagu dhaqan gelinayo waxbarashada Soomaaliya ee dawladda Masar inay ka kaalmayso dawladda Soomaaliyeed arrimaha waxbarashada gaar ahaan arrimaha tacliinta sare heshiiskaas runtii markaan dib kuugu sheego sanadkii 1961 todobaadkii bishii koobaad waa xilli dawladda Soomaaliya ay markii xorriyadda qaadatay lix bilood kadib in ka yar ayaa heshiis iskaashi waxbarasho uu dhacay heshiiska iskaashiga waxbarashada waxa uu keenay in dawladda Masar ay si xoog leh u caawiso dawladda Soomaaliya arrimaha waxbarashada marka hadda tani waxa ay cusboonaysiin heshiiskaas oo 61 sano kadib aynu mar kale doonayno in dawladda Masar ay si xoog leh uga qayb qaadato kaalmada tacliinta ee Soomaaliya qodobada ugu muhiimsan ee heshiiskaas gaar ahaan arrimaha la xiriira tacliinta sare waxaa ka mid ah in ardayda Soomaaliyeed heerka tacliinta sare ee bachelor-ka iyo master-ka iyo PhD-ga la siiyo sanadkiiba 450 scholarship waa taladii ugu badnayd ee dawladda Masar ay siiso dawlad kale waana taladii ugu badnayd ee dawladda Soomaaliya ay ka hesho dawlad kale marka halkaas waxaa ka muuqato deeqsinimo aad u weyn oo shacabka Masar iyo dawladda Masar ay ku fidiyeen waxbarashada Soomaaliya sidoo kale Masar ka kaalmayso Soomaaliya dubudiska qaybo ka mid ah jaamacadda umadda Soomaaliyeed gaar ahaan kulliyadda caafimaadka iyo qalliinka arrimaha cilmi baarista arrimaha tayeynta waxbarashada sare gaar ahaan waxyaabaha la xiriira qiimeynta iyo sida loo qiimeeyo shahaadooyinka caalamiga ah waa taa wasiir Farax Cabdulqaadir waxaad soo hadal qaaday tacliinta aasaasiga marka Soomaaliya waxay haatan baahi weyn u qabtaa dhanka waxbarashada aasaasiga dawladda Masar maxay gaar ah oo idin kala qabaneysa runtii dawladda Masar kaliya ma aha laakiin waa arrin u baahan in aanu dhamaanteen u wada baraarugno waxbarashada aasaasiga waa mid ugu muhiimsan oo qofku hadii xataa uu waxbarasho sare gaari waayo laakiin marxaladda aasaasiga ah ilaa iyo xataa fasalka afraad iyo fasalka sideedaad iyo hadii uu gaaro qofkaasi wuxuu noqonayaa qof ka nafci badan qofka aan waxba baran runtii waddankeena waxaa culays weyn ku hayo aan marar badan sheegay dad aad u tiro badan oo dhaafay da'dii waxbarashada 20 sano iyo ka badan oo aan waxba soo baran oo noloshan qaybo muhiim ah kaga jiro oo qaarkood waalidiin ah qaarkood ganacsato ah qaarkood odayaal dhaqameed ah qaarkood siyaasiyiin ah xoogii dalka u lahaana runtii kuwaas ayuu ku jiraa qaar badan oo kamid ah ma soo baran ka waran bal waxaad ku sugan tahay dalka Masar dalka Masarna Soomaaliya waxay siisaa minxooyin ama deeq waxbarasho oo aad u tiro badan arday badan ayaa ku sugan oo wax ka barta dalka Masar sidee tahay xaaladoodu run ahaantii dee aad iyo aad bay dawladda Masar ugu dadaashay dadka Soomaaliyeed oo xataa intii duruufaha adag aynu ku jirnay xataa dowlad la'aanta ahayd ama dowladdeenu iska daciifka ahayd dawladda Masar waxay ku dadaashay in ardaygii Soomaaliyeed waxbaranayaba la siiyo fursad waxbarasho in badan oo ardaydeena kamidana way ka faa'iideysteen fursadaha waxbarasho
qaarkood ee fursadii iska dayacay dhaba iska jiraan oo laga yaabay inay ama markii horeba u diyaarsanayn inay fursada waxbarasho helaan. Laakiin hadda sanadkan waxaa soo kordhay in tiradii la kordhiyey marka koobaad. Tan kalena dee in wasaaradda waxbarashada ee dayda tacliin sare ee Soomaaliya ay iyadu soo qaabayn doonto habka ardayda lagu soo xulanayo si ay u noqdaan arday la socon karta waxbarashada isla markaana dee aqoonta la qabsan karta takhasusaadka munaasabka ina geli karta. Faarax Cabdulqaadir, waxaa tahay wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya, maxaad siin lahayd talo munaasib ah waalidiinta iyo shacabka Soomaaliyeed si waxbarashada Soomaaliya dhan wanaagsan loogu jihiyo? Runtii dee dardaarankaas markasta inu ka hadalaa golayaasha odhan inu oga hadalaa waa midda koowaad inaynu ogaano waxbarashadu inay asaas u tahay wada noolaashaha bulshadeena, qofka iyo mustaqbalkiisa, mustaqbalka qarankeena iyo dib u dhiska dalkeena. Runtii waxa aynu doonayno dowlad wanaag ah ee wada noolaashaha ah ee qarannimadeena su-aalinteeda ah ma gaari karno ama meeshaan doonayna kama gaari karno haddii aynan dadkeena waxbarin, waxbarashadana aynan tayayn. Marka bal horta in loo howlgalo dhammaan in fursadihii waxbarasho dadka loo sameeyo ama ha noqdeeno kuwa sii nugul barakacayaasha, kuwa deegaanada fogfog degan, deegaanada hadda maalmahan laga xoreeyay khawaarishta, waxbarashada gabdhaha oo sare loo qaado iyo fursadahooda oo la xoojiyo. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliya Faarax Cabdulqaadir ayuu kaasi ahaa u warramayey Siciid Anteno. Waata dhegeystayaal, bal haatanna aynu eegno wararkii kale ee dunida iyo arrimaha cimilada. Sanadkii dhana dhaafay ee 2022-ku waxa uu ahaa sanad cimiladu aada u xumaatay oo kororka heerkulka dunidu gaadhay halkii ugu sarreysay. Dalalka Yurub qaarkood waxaa saameynta isbeddelka cimilada ee 10 sanadkii dhammaaday aada looga dareemay qaar ka mid a. Waxaanu sanadkii tegay noqday kii labaad ee heerkulka qaaradda Yurub uu xilliga xagaaga aada u kordhay. Justin Rowland ayaa warbixintan soo diray, waa kan Aadan Saalimiin oo soo jeedinaya. Faransiiska ayaa aada u kululaa xagaagii lasoo dhaafay. Waxa ay diiwaan geliyeen heerkii ugu kululaa ee abid iyo heerarkii ugu hooseeyay ee roobka. Xaaladaha ugu daran ee dabka keymaha ayaa ku dhuftay dalka, baabi'iyeyna dalagyada halisna geliyey guryaha. Gobolka Jiroon ee koonfurta dalka ayuu si xun kulaylku ugu dhuftay. Rajal Hambury oo degan Bisreja ayaa ka hadlaysa. Run ahaantii waxay ila tahay wax laga naxo marka la eego in loo diyaar garoobo baxsashada haddii loo baahdo, taasoo mar kale u muuqata mid waali ah. Haddii aan si cad u sheego, waxaa laga yaabaa inaan ka cararno meesha aan ku noolnahay. Waxay ahayd sheekooyin isku mida qaaradda oo dhan, taas oo soo martay abaartii ugu darnayd muddo 500 sano ah. Qaar ka mida webiyada Yurub ee ugu waaweyn waxa ay gaareen heerka biyaha hooseeya oo ay ku jiraan Danube, Rina iyo Loira, iyadoo UK iyo Jarmalka iyo Spain ay sidoo kale la kulmeen mawjado kulayla oo aada u sarreeya. Yurub gaar ahaana galbeedka Yurub ayaa si gaara u kululayd si lamida inta badan waqooyiga Aasiya. Dowladuhu waxay ballan qaadeen in ay isku dayayaan in ay heerkulka adduunka ka dhigaan 1.5 digrii si looga fogaado kurayalka ugu xun ee adduunka, laakiin saynisyahanadu waxa ay sheegeen in waqtigu uu si degdega u dhammaanayo. Haddii aan eegno heerka hadda ee qiiqa hawada lagu sii daayo iyo heerka kulaylka, hadda waxa uu gaari doonaa 1.5 digrii oo sare u kac ah horaanta sanadka 2030-yada. Sidaa darteed waxaan horeyba ugu noolnahay waqti ammaaha ah si wax ku ool ah loo ammaahday qiiqa. Kulaylka ugu darnaa dhammaan waxa uu ka dhacayaa meelaha ugu qabow. Heerkulka bartamaha Greenland ayaa 8 darajo ka sarreeyay celceliska bishii Sebtembar. Antarctica waxa ay soo martay diirimaadka kulayl ba'an, taas oo sidoo kale caddayn dheeraada u ah sida adduunku isku bedelayo. Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan, iyo saamaynta ay leeyihiin. bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah. Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo. bbcsomali.com markasta iyo meel kasta. Waa taliyeyaal bal haatan xagga Yaruushka. Ruushka ayaa waxa uu bedelay haatan taliyaha ciidamadiisa ka dagaalamaya Ukraine, waana markii labaad muddo kooban taliyaha ciidamadaasi la bedelo. Waxaan u sheegay madaxweyne Putin markuu xilka ka qaaday taliyahaasi hore inuu isaga u dirayo hawlo gaar ah oo military. Ciidanteena wararkaasi isha ku hayay haatan studio ay la fadhiyo oo faahfaahinteena haya Ciid. Waa tahay Axmed oo general gara Simov ayaa haatan wuxuu la wareegay howlgalka Ukraine ee dalka Ukraine ee ciidamada gaarka ee u qaabilsan Ruushka. Waxaa la bedelay taliye hore oo Sir Fikin la yiraahdo, muddo adiga 3 bilood ayuu hayay jagadaasi oo mid ka horeeya jiray. Sababaha loo bedelay kuwa qaarkood waxay leeyihiin waa ninkan hawshii loo igmaday aad uguma wanaagsanayn. Sidoo kale waxaa jirta in wasiirka difaaca iyo sidoo kale taliyaha ciidanka uu gacan dhaaf ku sameeyey marka la eego in loo loo gudbiyey warbixinada dagaalka Ukraine dhanka iyo madaxweyne Putin. Waa wararka qaarkood, laakiin waa markii labaad ee la bedelo muddo 3 bilood gudahood ah mid kale ka horreeyay. Sidoo kale taliyaha la wareegay waa taliye la yiraahdo Seremov, waana taliyaha ciidanka qalabka sida Ruushka. Haatan wuxuu mas-uul ka noqon doonaa howlgalka Ruushka ee dhanka dalka Ukraine. Midani waxa la leeyahay waxa kale oo qayb ka ah in Ruushku howlgalladii uu ka waday Ukraine ay hoos u dhaceen, ama waxa la yiraahdo ag bedelid oo dagaalka ka socda dalka Ukraine ayaa waxa la leeyahay Ruushku kusoo adkaatay. Inkastoo Ruushkuna uu leeyahay meelo cusub ayaan qabsanay oo rajadu aad bay u wanaagsan tahay. Taliyahan la bedelay sidoo kale wuxuu kasoo howlgalay dhanka iyo Syria, howlgallo ka jiray magacaabidan marka u dambeysay waxaa ku rasmi kaloo dhacday Oktoobar oo loo magacaabay taliyihii la bedelay. Taliyihii la bedelay marka waxa la leeyahay wuxuu dhaawac weyn u geystay kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Ukraine, sida qaybta energy-ga ama tamarta korontada, sidoo kale biyaha. Wuxuu si weyn mas-uul uga ahaa dhaawacida qaybahaas. Aad buu baasi yahay Siciid oo faahfaahinta warkaasi na siinay dhegeystayaala. Haddii aynu eegno haatanna wararka ciyaaraha, kooxda Manchester United iyo kooxda kale Chelsea ayaa labaduba waxa ay doonayaan oo ay danaynayaan in ay la soo wareegaan ciyaartooga u ciyaara kooxda Southampton iyo xulka England oo la yidhaahdo Kyle Walker Peters, oo ay labaduba danaynayaan oo ay tartan ugu jiraan. West Ham ayaa iyaduna wadaxaajood waxaa haatan ugu furmay kooxda Amiens oo ay doonayso inay kala soo wareegto Farmose Mendy oo isna u dhashay dalka Senegal. Intaas ayaanu kusoo gabagabayneynaa idaacaddii subaxnimo labada duhurnimo koor. Waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.